soomaalidu waxay ku mahmahdaa far keligeed faal ma dhaqdo. Ragta shadeecir waa tuli karaan, taa ka labadeedna waa la yidhaahdaa. Waxa weeye waxaan ula jeedaa intaasoo dhan wada shaqaynta gacmo wadajiray wax ku gooyaan in la isfahmo oo shaqadii la isla fahmo. Annagu maxkamad ahaan maxkamadda gobolku waxay qaadaa dacwooyin aad u fara badan. Dacwooyinkaas 90% waxay ku tacalluqaan ay ka yimaadaan xagga dhulalka la isku hayso. Maxkamadduna go'aan kama gaari karto dhulka. Khabiirka ugu weyn waa markii dhulka la isku qabsado oo qofkan uu keensado dokumenti kana uu keensado, annagu ma kala saari karno. Waxaan u soo dirnaa duqa magaalada Muqdisho ee guddiga khilaafaadka. Waxaan nooga yimaada waa qada cadayna oo laleeyahay dhulkaas waxaa iskale hebel hebel hebel. Dokumentiga lambarkiisu intaas yahay wata, cabirkiisu intaas yahay. Xukunka aan soo saarayna waxaan ku soo saarnaa marka macluumaad iyo cadeymo aan ka helnay gobolka Banaadir. Taasoo wada shaqayn marka. Inkastoo aan jecelnahay mararka qaar sidii loo kugu soo qori jiray markii hore, waxaan aad u jecelnahay in la yiraahdo dokumentigan waa sax, kana waa been abuur. Haddii la yiraahdo dokumentigan kana waa sax, kan kalena waa been abuur la yiraahdo, maxkamaddu tilaabay qaadi kartaa. Isla markaas in baaris loo diro kii been abuurka ahaa oo qofkii la xiro oo halkaas dacwadu ku dhammaato. Laakiin haddii la yiraahdo labada dokumenti aan si fiican loo kala sheegin, go'aan xoog lama qaadan karo. Booliska iyo maxkamadaha waxaa ka wada dhacay wada shaqayn dhinaca cadaaladda la yiraahdaa. Booliisku markuu la shaqeynayo xukuumadda iyo dhinaca kana waxaa la yiraahdaa amnigu sugaya. Markuu garsoorka la shaqeynayana cadaaladdu ka shaqeynaya. Marka wada shaqayntu aad ay u wanaagsan tahay, taliyaha qaybta guud iyo taliyayaasha saldhigyaduba aad iyo aad bay nola shaqeeyaan. Sidoo kale guddoomiyeyaasha degmooyinka ayana waa in la shaqeeyaan. Waad ogtihiin oo dadku markay soo dacweynayaan dhibaatada aanu aragnay waxaa ka mid ah qof haddii la xiro oo la xukumo hal qof ku lahaan maayo. Laakiin dadku waxay isku qabsanayaan nus mitir, mitir, hal mitir, saddex mitir, saddex mitir iga jira, laba mitir ku jira. Dacwadaas waxay soconaysaa ilaa maxkamadda sare. Haddii qof la xukumo 5 sano lagu xukumo ama 10 sano lagu xukumo ama dil lagu xukumo, hal qof soo dhaqaaqaya marka dadkii. Marka waxa weeye waxaad moodaa in dadku aad u danaynayaan xoolaha, laakiin aan la danaynayn nafti. Waxna doorto lana doorto, taas annagoo kasii anbaqaadayno ayaa waxaan bilaawnay geediga socodka arrimaha dimuqraadiyeynta, diyaarinay qorshe howleedkii habraacii oo ay ku hoos jirto maamul wanaagii wada shaqayntii hay-adaha amniga, hay-adihii garsoorka, oo ay ku jirto bulshadii oo loo dhowaado. Arrimahaasoo dhan waa arrimo iskabaya, loo baahan yahayna qof walba inuu kaalintiis ka qaato. Annaga waxaa aaminsannahay sida guddoomiyaha maxkamadda u sheegay, far keligeed fool ma dhaqdo. Dhammaan hay-adaha dowladdu waa hay-ado u baahan wada shaqayntooda iyo xiriirkooda in la hagaajiyo. Muddana waxaan ku hoolaneen guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha in ay wada shaqeeyaan oo amnigii maanta aad arkaysaan si wadajir ah loo wada shaqeynayo, shacabkiina kaalin ka qaadanayo qaybtii dariseynta ee la socoto. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka oo isna maanta naga maqan, oo ayagana runtii kulamada aan yeelanay isla garanay ahmiyadda garsoorka, cadaaladda iyo maamulka gobolka iyo hay-adaha amnigaba siday u wada shaqeyn lahaayeen, bulshadana ugu wada adeegi lahaayeen. Arrimahaasoo dhan si maamul wanaag loo helo, si dimuqraadiyeynta u hirgasho, si qof walba codkiisa u dhiibto, si golayaashii deegaanka loo dhiso, dhammaantood waxay u baahan yihiin amni, cadaalad, sinaan iyo in shacabka kalsooni laga kasbado. Anugu golaha shacabka waxba ka sheegi mahay, laakiin qayb ka mid ah shakhsiyaad ka mid ah waa laga shaqeyn la'yahay. Anugu waa la kaftay maqaarkooda, waxaan ku iri maxal dhibaano qaranaad tihiin mise qareenno qabiilaa tihiin horta.
laba qof oo muwaadiniin oo isaysata ay mid soo raaciyo ceeb way taas garsoorka waxa loo baahan yahay dadka in fadhiga loo simo garsoorku waa shaqada ugu adag oo la qabto hadii laba qof oo dacwo ka dhaxeyso aad mid soo dhaweeydo midna fogeydo waa naar laba qof oo dacwo ka dhaxeyso haddii aad dhinac qaabiso dhinac la shaqaysato oo dhinac lagu keeno oo xildhibaan keeno oo wasiir keeno oo qof kale la keeno oo la isbaro asaga iyo guddoomiyihii oo la yidhaah ninkan halaga wahayo waa cadaadar ayadaba cadaadarraabo sababtoo ah fadhigii looma simin marka aad iyo aadan soo dhaweynaynaa.